شركان هذا إيه هذا الهاي دي سي قدام بأي سنة سياسيين تي ضدكي لغة المامي مسؤولين تي هوري دلك أسوه قامسي إيو إنت هذا أيضا كل إيبا تلاده قانك دلك إنو هايسو و أي سوي ما دين شر لهم مع الماضي وحي كسو سارين لغو فلانقين أي هلكان كل إنت وحقون وناكسن إنت سواليدو ورطا أيضا دح ديادا وحقون أيستو ساليسو وحي نغا خلدان سي أي نوغو صحبان وحي نو صحان ناسي دي أي معطي نو نقدان وحنو تابقالا كل سواليدو مركي أي سواليدو إما حبا هيسو هدي دباتو ينكو أي بطاد انت هاد ايه لغو ايه قانو ايه وحي ينادان هادي عادي وبطا عقلي ايه لكولميا دادكي ايه عقلي قوة لكولمي لها مدينة كليانا كلي باع عقلي ايه علمي اما قرشادا اما ويارك نمادو انت مرمركا قار اسو تاكتاو ايه اسو عطا اما لبرتابشو هايسكو معرتي ايه معرتي وعدو معرتي ايه انت ايه دوني اسو ama wax uu dadka oo dhan ka wada dhaxeeyo oo inay ka wada hadlaan oo loo wada gudbiyo raayiga intii kale iyadana mudan inay wax ka tiraado kulliiba Soomaalida uu weey dad jecel inay isu yimaadaan oo isla hadlaan oo si waliba ma arti kulanka wadaasi wixii ayaga rabaan ee ajenda ka dhigtaane kulliiba shirkani wuxuu ahaa shir u isaga ajendihiisu ay lahaayeen kulliiba dadkii meesha isku tagay ee madaxda ama qaarkii hore kuwii laga casuumay iyo kuwii dalka hadda ee baaqay igana imeesha hawsha ay agaasinkeedii lahaabo waana sida hadda la yiri kulliiba wixii ka soo baxay dadka wax ka duwan bay qaarkood ay sugaayeen oo mowduucyo waaweyn ee inta badan ee la rabay in laga dhigto ma aragtay marjac madasha iyaga wada tashiga ee qolayaha markaas iyagana ku baboobay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe go'aankoodii ku dambeeyay ayadoo aanan weli loo gudbin golaha shacabka ama aqalka baarlamaanka kan hoose iyo kan sare iyadoo weli haddana aan dhammaystir aanan maartay go'aankaasi lafdigiisa ee qabyadii ay ka baqnayd maamul goboleedkii Puntland oo xal loo helin waxaa soo dhanaa loo dhagtaagay maxaa la dhihi doonaa todob maxay ra'yiga oran doonaa qodob keliya oo aada u muhiimsanaa oo hadda kulliiba ay kala soo jeedeen unbay wixii oo dhan hadda ay ku soo urureen laakiin wax un in la qaato ku haboon oo in Puntland iyo goboleedyada in la laftooda oo aanan u dhammayn qaraarka ay soo saareen inaanan lagu degdegin oo aan golaha la horgeyn yacni ra'yi kulliiba oo hadda aniga waxaa weelaa ka oo kulli kuban ama laakiin kulanka iyo shirka iyo ajendaha iyo magaca ka qaybgalka sida hadda uu xusaayay runtii walaalkayga saxaafi Cali Muumin sida loogu magac daray shirka iyo haddana sida uu ahaa qaab ahaan yacni difference baa u dhexeeyey haddii la yiri ama hogaamiyaal ama magacyo loo baartay dadkii loo bixiyey oo la yiri dadkii madaxweyneyaal iyo guddoomiyeyaal iyo ra-iisul wasaareyaal iyo ku-xigeenno iyo wixii markaa la oran karay adiga dalka waa joogaan oo kaalaya baartay kasoo qayb gala oo tala iyo kala ra'yi wax una hal idinka dhageysto tiina ma aysan dhicin si oo mutawaazin ah oo mutakaamil ah oo arintaasi iyadana meesha kama muuqan dadna waa loo yeeray waa la casuumay dadna iyaga oo jooga xataa ku sugan dalka gudihiisa ayaanan la siinin fursad ama aananba loo wicin inay kaga soo qayb galaan iyagana meesha maartay aanan u helin waqti si kastaba ha ahaato kulliiba aniga wax aan hadda aan tilmaami lahaayo haddii xataa go-aan ay soo saaraan go-aankaasi oo la dhihi lahaa dadka soo saaray waa dadkaas oo ayaga leh maaragtay magaca ee la dhihi karo umad soomaaliyeed ay u taqaanaa oo ilaahay hadda oo aan dhihi karo aniga kulliiba hayo odayaasha meesha kulliiba ku jiraana iyo inta kalane kulliiba ninkii isaga magaca baaqay intakii ayagay ula baxeen kulliiba si aanan ahayn bay u dhacaysay iyo sida loo kulmay iyo sida ra'yiga markaa meesha looga faafiday wuxuu ku soo dhammaaday oo aanan isdhamaystiraynin oo aan isfasiraynin balse aniga maar hadayaal jiran wax baan dayd la yiraahdo oo wixii ayaga ay soo saaraan labkeeda ay noqon karaan wax aasaas u noqon karo laakiinse talo iyo ra'yi soo jeedid
odayaal isugu yimid oo siyaasiyiin ah ee wadanka inay wax ka yiraahdaan xaq u leh, in kale ee lamid ahna sidaas oo kale inay wax ka yiraahdaan xaq u leh unbaanu arkayay, maadaama iyaga hadda eebadii ay ahaayeen midowgii oo maartay murashaxiinta oo qaarna hadda ra'yi oo beri dhaweyd kasoo baxay madashii maamul goboleedyada dad oo tacaaruday oo yiri maaragtay maya oo extension iyo waxaa hadda la sheegaya iyo waxa meesha ku xustaa eebadi iyo maamul goboleedyada oo ayaga laftirkooda in ay ku darsadaan waqti dheeraad ah, waxaasi dad wada diidanaa oo ka gadoobtan, inkastoo ay kusoo saareen war cad oo la garan karay markaasi, laakiin kan hadda waxa ay iyaga ay ka dabaaqayeen iyo waxa hadda oo loo filan karay iyo waxa lasoo saaray oo hadda ee aanan isu maartay runti dhigbin ayaa su-aalaha faraha badan waxa dhalinaya iyo ka qaybgalka oo aan sida uu hadda walaalkayga Cali Muumin saaxiibigana uu sheegay oo anaga laftirkayga arrintaas iyo dad badan oo xaqiiqatan markaan arkay inay arrinta sidan oo kale ayaga ay u dhaliileen su-aalo lagiigu weydiiyey oo ay la soo xidhiireen qayba ka tirsan gidiyaha dalka iyo dibaddaba ayaa waxaa dhiri aniga wax igu casuubay ama isoo wargeliyey ama oral ha noqoto ama qoraal ha noqoto ida ma jirin. Marka kolleyba adiga addayba isu tageen oo si laab xaadhan oo ay waxay oga hadleen waxaadda kolleyba dalka dhibaato kolleyba oo aanan usoo kordhinaynin kolleyba oo aanan ahayn haddana in laga sii socdo oo haddii ay ku baaqeen weli sii dadbadsan doonaan oo talada maaragtay ee iyada ay noqon doonto mid intii kale aan looga maarmin hadda in loo bandhigo oo ayaga ay qabaan fikirkaasi, kolley waxaan dhihi lahaa halkeeda walba haddii laga sii wado ma xumaan doonto, laakiin in laysku koobo fikirka ee dad yar ee iyaga inay isxushaan ama issoo dhabar taabtaan waxaa ka haboon maadaama uu yahay wax dadka oo dhan u wada dhexeeyo oo dalka oo dhan masiirkiisii wax quseeya ay yihiin, inaanan dadna maaragtay ee marti maaragtay iyaga aanan looga noqonin dadna iyaga ayaan yacni isla haysiinin, maadaama talka maaragtay uu yahay taladiisa dadka oo dhan ay u wada dhexayso waxgaradka soomaaliyeed culimaaudiin hadday yihiin hadday aqoonyahaana yihiin hadday haweenku yihiin hadday dhalinyarada iyo ururada bulshada kale ee hadday ay yihiin civil society-ga waxa ay soomaaliya oo dhan iyaga ka turjumi karo oo iyaga marxaladda hadda lagu jiro iyo waxa loo arkayo in haddii lagu xalinayo problem siyaasadeed ama problem amni ama mid bulsho ama mid dhaqaale ama mid dhaqan xataa allah ka dhigo waxay ummadda soomaaliyeed ee dhammaan ee iyada haddaanan la helin boqolkiiba boqol hadday wax un markaasi majoritiga ee ay ku qanci karaan adduunkana haddii loo bandhigo isagana u dhegtaagayo oo ay ka gadmi karaan ayaa loo baahan yahay. Marka kolley waxaan qabaa wixii ka dhiman ee iyagana ee haddeerta qabyo ka noqday ama wixii talo ee lasoo siiyey iyo wixii dhaliil loo jeediyey inay ka faa'iidaystaan ee mar weliban aan loo qaadanin talo iyo markii ra'yi wax ka duwan qofka kale ee asaga kii uu qabay ee asaga ninka kale ee asaga ee walaalkii ah ee la wadaagi karo markuu usoo jeediyo inuusan u arkin naceeb loo qabo ama in asaga weerar lagu yahay. Waxaana inta badan dadka soomaaliyeed dhibaato ku ah dadka sida khaldan ee wax weliba iyaga u fasira oo ra'yi kasta oo haddaad xataa dhinac fiican ujeedada aad ka leedahay oo ay tahay inay wax hagaagaan dhinaca xun ka eega oo mar weliba uu ah